Like this, and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah mahadiskalon namakaniye. Ina susu gudbinna asharadi tahanaha wana somal star online training. Professional tutorials. Asharafara badanna an horay soo barnay wa somal star online training live. Ida asharadu bahayyan wana very important that. Ardayda itahanada ufarisani sabuga. امتحانات الدقاس كيف في معانك قادم دون ان وانا فيري امبورتانت اذا عشرة فرا بدلنا هوري انا سو قادم اي هذا تلاب انا سي قادينا تلاب تلاب عشرة اني وحي كسي بلابنا يعني ليسن 45 وانا بوغي كتر سنة بوغي اها ديفلوبمنت سكيلز اند انتجريت كورس فور انترميديت ستودنتس عشرة اني وحان ugu tala galnay ardayda انجلش كدبلومه diyaarinaysa وانا فيري امبورتانت تاسي عشرة فرا بضنا ريا نصو قادنا نيا دو تلابا نسي قادنا عشرة ده الناسي أرضي دي كنول دا ريزونا زندياغو نوت كورلينا يسوت كورلينا أرضي دا لانا نبرين همسي تكنول أرضي دا نوروي فين لندن مكزوزر لاني سويدا كنول نور أرضي دا سعود عربيا دبي غادر كويت تركيا كنول سيسي من بالو فايسان دونا هل كاردي دا مين كنول صوماليا سيدا مقدشو هرقيسا بوساسو غالكايا بردويني بيدا وكسمايو شبير لا هوس شبير لا حجبد هوس حجبد لا حباي بكولي جدو سيمن با لو قالن تونا وانا فيري امبورتنت تاسي اذا عشرة فرا بدلنا هوري انو سو قادن ماي ليسن 45 وا ذا باور اوف ذا بريس او دي ليد هاي صحافدا ديموكراتيك كاونتريز دلالك الديمقراطيه دي كجيرتو اني ايفورتيس دلال والبا تو ريستريك لاغو عبرينيو The freedom حريادة of the press is حافظة are rightly condemned the بحان والعاي however سوال بيهاتو this freedom حريادة can easily سيسهل با be abused وحلوش لوغشي كرام لو عاي كرا stories شيكوين كا about people yeah لحري رداتك often بدنا اتراك وحيسو جيتان far more public attention yeah attention فرابضان dad farabadan bay soo jiitaan dan marka la barbar dhigo political events dhacdooyinka siyaasadeed macnaha dadku ma xiiseynayaan siyaasiinta dhacdooyinkooda macnaha booqashooyinka madaxweyneyaasha kale ma ka helaan laakiin marka la soo qoro sheeko qof ku saabsan aad bay jaraa'idka u gadanayaan way ka helaan do inkasto we might enjoy aanu ka heli karno reading about inaan wax ka baranno the life is nolosha of others dadka kale it is extremely doubtful waxa shaki aad ka jira whether bal hadii we will equally still la bida in China ugu heli karno reading about ina wax ka ogaano our self is nafahina ina nafahina na lagu soo qoro jiraaidka waan ka xaraaqayna laakin waan jecelnahay sheekooyinka dadka taariikhna loodkooda ina aqrino kale actina anagoo u dhaqmayna on the conditions ahwaalaha yeah that the facts xaqiiqooyinka are sacred ay tahay in la ilaaliyo ama lama taabtaan oo kale reporters wariyaasha kan koos waxay ku keenaan yeah antol zavarin dibato to the individuals ashkaasta by publishing markay shaacinayaan details yeah faahfaahinaha about their private lives noloshooda gaarka waxaa laga yaabaa qofkii siyaasiga ahaa ama qofka caanka inay wax ka sheegaan shakhsiyadiisa ay haddana wax ka sheegaan xaasaskooda iyo guryahooda kale newspapers jaraa'idyada exert waxay saaraan such tremendous influence yeah soo jiidasho aad u fara badan that they cannot only bring about kaliya kuma keeni karaan major changes isbeddel aad u weyn majorna waa main oo kale to the life is nolosha of ordinary people dadka caadiga oo suuq jooga but laakiin كان ايفن حتى وحي سببي كرا اوفس روين انقلابان اي قبمانت دولاد دا دا يصر شكو اوف اي بور فاميلي قويس فقيرها دا دكوار دا كسبضين في معانيمو ان بيرشونا دي نصيب العاقد اوفا نايت هبين كدهي دراماتيك لي ياسر روايط روايط وكلا يا اليو ستاتوس يا اوتوصي اما اموجيي the power of the press او اوضي ليضها الصحافة دا the family قويس كاسي leave it وحي كون نولاين in Aberdeen مقالة Aberdeen لاي رادو a small town وها مقالة يار of 23,000 inhabitants سيكونوا لهين سادها لواتن كون وقف in South Dakota comfort Dakota وا state كامي دا مريكوكا يا اسما داما دا
the parents waalidiintaasi haday lahaayeen 5 children shan caruura life noloshoodu was waxay ahayd a perpetual struggle against poverty kuwa la dagaalamaya faqriga kale perpetual struggle waxa weeye yaa kuwa halgan kula jira nolosha against poverty oo faqriga dagaal kula jira oo aad u shaqeynay they were expecting maadaama ay filayeen their sixth child cunugoodii lixaad and fawsatu waxaa soo wajahay with event dhacdo more pressing economic problems yeah oo dhaqaale ah dhibaato dhaqaale soo wajahday if they had only had one more child kaliya haday heli lahaayeen cunug kaliyo dheeriya the fact xaqiiqada would have passed wayna dhaafi lahayd anno teeth annagoo waxba ka ogaan they would have continued waxay sii wadan lahaayeen to struggle against economic odds inay ku sii jiraan halgankii ay ku jireen nolosha and would have lived waxay ku sii noolaan lahaayeen in obscurity nololeska qariiba but laakiin they suddenly si lama filaana become ayay u noqdeen the parents waalidiintii of quintuplets shanta caruurta mar wada dhalatay quintuplets waxa weeye 5 children born at same time shan caruur markuu wada dhalatay quintuplets baa la yiraahdaa anigu ma hayo af soomaali u dhigma ereygan quintuplets 4 girls afar gabdhood and a boy iyo inan ayaa u dhashay and even xataa dhacdadan which radically aasaas ahaan jaanj ayay u badashay their life is noloshoodii day after maalin uun kadib the birth dhalashadii of the 5 children shanta caruur ahayd an airplane diyaaradaya arrival soo gaartay in Aberdeen magaalada Aberdeen brink iyadoo waday 60 reports lixdan wariye and photographs iyo sawir qaadayaal the news warbixinta was waxay ahayd of a national importance mid muhiimad qaran leh for maxaa yeelay dabuur kabal lamaanihii faqriga ahaa kabal waa lamaanihii faqriga ahaa had become waxay noqdeen the parents waalidiinta the parents waalidiinta of the only kaliya quintuplet shanta caruur ugu dhalatay in America qaarada America oo dhan the rise waxay kor ugu baxeen to fame caanimo was swift si dhaqsa television cameras kamaradaha TV-yada and newspapers iyo jaraa'idyada carrier waxay u qaadeen news warbixintii to everyone qof walba in the country ee degan halka newspapers jaraa'idyada kuwa maalinkii soo baxa weeye iyo kuwa labada maalinba hal mar soo baxa ama isbuuc mar and magazine majalaadkan waa kuwa bisha soo baxa labada bilood oo mar over the ugu deeqayay the family qoyska huge sums hadiyad fara badan dhaqaale for maxaa yeelay the exclusive rights xuquuqda gaarka ay u leeyihiin exclusive waxa weeye gaar Al Jazeera iyo CNN ka ku arki doontaa to publish markay shaacinayaan stories sheekooyinka and photographs ay sawirada qaadayaan gifts hadiyado burar ayaa kasoo shubmayay in not only from unknown people kaliya kamaysan soo shubmayn hadiyada haddaan la garanayn but laakiin from baby food and soap manufacturers kuwa cunooyinka caruurta sameeya iyo saabuunta sameeya warshadaha sameeya ayay ka imaanayeen hadiyadaha huu kuwaasoo wisha jeclaa to advertise inay xayeysiyaan their products wax soo saarkooda the only fame house gurigii cariishka ahaa the family qoyskaas liibiray ku noolaayeen in was to be replaced waxaa lagu bedelay by new mid cusub 100,000 home guri jooga $100,000 baa lagu bedelay reporters wariyaasha kept praising waxay ku cadaadinayeen for interviews markay wareysiyada qaadayaan so lawyers had to be employed in loo shaqaaleysiiyo qoyska looyaro to act seegu matalan as spokesman afayeno for maxaa yeelay the family qoyska at press conferences markay gelayaan shirarka jaraa'id the event dhacdooyinka dhacdadaasi brought serious changes waxay ku keentay isbeddel halisa to the town itself magaalada nafteeda plans qorshayaal were announced ayaa loo iclaamiyey ama loogu dhawaaqay to building loogu dhisi doono a huge new highway
هاي عصوب اس ابردين اس ما دام ابردين قالت لي يرادو وسناو هذا لاجلي كدواتي تو اتراك اني سو جيدتو thousands of terrorists كمانان تلخيصيال ساين بود تس علامتها اما بورار كسورة دا الريكت دا يالاقة تاقي on outskirts دواحق of the town مقالة دا directed terrorists not كليه كموسو هاقين تلخيصكو كليه تو أبردين مقالة دا أبردين باط لكن تو كوينت ستو حيب نقطة مقالة دا يشنقيسوت كو امريكا USA علامت USA كتالي The local authorities maamulka deegaanka iskaas ah wuxuu ka faalooday the possibility suuragalnimada to erect inay taagan ama ay dhisaan quinti museums iyo guri hidaha ee dhaqanka shangeesooda to satisfy say ugu qanciyaan the curiosity of the public dadweynaha doonaya inay wax ogaadaan curious ha noqon curiosity waxa weeye qofka jecel inuu wax walba ogaado curious han noqon baa la yiraahdaa marka and to be protect sayagu ilaaliyaan the family qoyska from inquisitive terrorists dalxiisayaasha su-aalaha badan well inkastoo the five baby shantii caruurta ahay were still weli quite sleepy si xasiloon isaga hurdeen in oxygen tentis dhalooyinka oxygenka oo caruurta lagu koriyo in hospital nurses qaybta caruurta ee isbitaalka lagu xanaaneeyo deer baarid waalidiintood markaa werbeeyin waxay bixinayeen the price qiimihii for the family caanimada ku qaadan lahaayeen it will never again be possible marka lana suuragal uma noqon for them ayaga to lead inay ku sii jiraan normal lifes wayba ka gudbeen normal lives nolosha caadiga they had become waxay noqon the victims dhibanayaasha of commercialization ee ka ganacsiga waxay noqdeen dhibanayaashii ka ganacsiga for maxaa yeelay their names magacyadooda hardware ayaa kasbaday market value qiimo suuq the town magaalada itself nafteeda rasiifadu waxay heshay so much attention for Ramadan that almost to good one everyone mid walba kamida of inhabitants of meesha degana was affected well saamiya masaameen bay ku yeelatay to greater darajo sare or less degree ama darajo hoose إذا عشرة فربطنا سوق هذا ناي Somali Star Online Training Professional Tutorials إذا عشرة فربطنا كسوف هذه سنة الكاس على سيمرا يا وانا very important أرضي ذاك كلا دواني هاد بطلابا نسيق هذا النام أنت نحن هذا ناي ليس 100 ما يا ليس 45 إذا عنصو قد بين ليس 46 سيدرت فيها من الله والسلام عليكم ورحمة